قدومي كحيقينك قبل كمرودي جاحي حسبك معارضك اي وطني ولي عبد جامعه وارباهين تاكلها اللي حارونتا قبل كمرودي جاحي حسبك معارضك اي وطني ايا دالي لو سوچه دي حسبك تلادة دالك ايا كلمية يا وليبا وزيرك وزارة دهولها قدولك يا قريينتا عبدالله يا بكر عثمان وحانا اكمد هذا الذي ولي عبد جامعه قدومي كحيقينك قبل كمرودي جاحي حسبك وطني عدولي ما تينانك هالله laba qodob oo yaryar runtii aan islaayay macna weyn bay leeyihiin labada qodob qolka koobaad Soomaalidu waxa tiraahdaa haduu ninka waalan qoslo kamirka qaba ku dara xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa waxay ma ka hadlaa buule iyo badmadow xisbiga kulmiye ee laga sumeeyay rajada shacabka aqoonsiga cadaaladda dib u dhiska doorashooyinka waqtigooda dhacaya ayaa waxa moodaa inay ku mashquuleen ay aflagaado iyo waxaan ummada dareen u jirin waxa ka soo butaacaya kala qaybin iyo warar dhulal leh xisbiga kulmiye oo dadku ay hurgo iyo hanqaaran iyo hebelaan ay ka qaadeen waxaanu jeclaan lahayn anagoo sidaa mucaarad ah wadaniya ayaa mudanaan anagu ka daaya leena runtii dalil uguma jirto iyagana dalil uguma jirto waxaan soo tilmaamaynaa shaqadooda ay garanayhiin ee ah inay yihiin xisbi xukuumiya oo waddankan ay ka saaran tahay mas-uuliyad fara badan oon annaga la saarayn intaas waxaan kaga baxayaa xisbiga kulmiya qodobka labaad ee mudanaan ka hadla waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud ee wasiirka ka yahay mudane cabdillaahi abukur oo aada moodo in ay shaaraane lahayn ay xidan tahay taasoo ah maalin ma arag mana maqal runtii iyadoo shaqaale dowladeed oo rayi oo aan ahayn political position aan hayn nasab siyaasadeed aan haynin ugu jawaabayo nin elected ah oo lasoo doortay sabab aliyaala sabab iyo goortay isgaareen iyo sababta isu geysay iyo sababta ku kaliftay inaa shaqaale waaxidi inuu nin elected u jawaabo taana waxaan isleeyahay gacan baa ku jirtay halkaas waxaanu jeclaan lahayn in wasaaradda howlaha guud ay shaqadeeda qabsato dastuurku u qeexay oo aan laga dhabdhaminin marnaba wax u eg qabyaalad iyo xigtaysi iyo awoodo aanu lahayn oo u isticmaala wasiirku waayo sir cabdillaahi abukur wuxuu wasiiru yahay soomaaliland oo dhan waxaad samoodaa wasiirka howlaha guud iyo guriyiintu weli inuu xusuusan yahay xariggii iyo xabaddii ayaa moodaa weli inuu xusuusan yahay waxaan se u sheegi lahayn waxaas inay dhammaadeen maantana uu wasiir yahay qarankana uu dhex u yahay waxaan usoo jeedin lahayn wasiirku inuu shaqaalihiisa xakameeyo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 gees ama xidig 2 2 4 gees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Bisha Ramadaan dhammaan xawaaliduhu waa lacag la'aan. Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto. استعمال كارت الخدمة لان تاير بدان تاير 2022 اي ابكا يا ويبسايتكا شركة ذهب شيل كا
كمد نقو كو كفايدة است وقت خدمة لعنتا وصورة هاشتاج برشاد اسماعيل مركزتا وأضلعك درتو أبكي ويب سايت كشركة الذهب شيل وحق خدمة أه لقامة قاعدة دونو